kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal kuna soo dhawaada wareysi gaar ah oo aan wax kaga ogaanayno xaaladihii ugu dambeeyay iyo xidhigii afduubkii loo geystay hoggaankii hore ee nabadgelyada ee deegaanka Soomaalida mudane Cabdi Caadil Xasan. Wareysigan waxaana marti noogu aanu khadka taleefanka kula xidhiidhnay guddoomiyaha garabka sixid ee xisbiga BB ee dowladda deegaanka Soomaalida mudane Mubaarak. Mudane, may maqashaa? ku soo dhawow wareysigan gaarka ah, bal waxaad nooga warantaa afduubkan xalay la afduubay hoggaankii hore nabadgelyada mudane Cabdi Caadil, oo adiga aad isugu dhaweydeen, sidee buu u dhacay? Waad salaaman tahay, waana kaa mahadcelinayaa muxuu ahaa wareysigaas. Arinta xaliga Cabdi Caadil ma aha mid cusub. Waxaana laga soo afduubay muxuu ahaa diri laba oo howlo shaqada uu tagay. Sida loo soo afduubayna waa si ka baxsan nidaamka sharci iyo kan dimuqraadiyadeedba. Ilaa habeenimo laga soo afduubay dadaan la garanaynin inta badan, iyo ciidankii deegaanka oo isku jira ayaa xalay kasoo afduubay meesha la yahoo dirgabo. Afduubkaasina wuxuu ahaa mid runtii la yaab le buu ahaa, sababtoo Cabdi Caadil hadda wuxuu imaanayay dirgabo, haddana howlo shaqo uu tagay. Afduubkaana wuxuu ku saabsan yahay isaga keligii maaha, waxaa hore u xidhnaa Xabiib Xaajishi oo golaha dhexe ahaa, iyo Cabdulaahi Maxamed oo isagana golaha dhexe ahaa. Cabdi Caadil oo gudiga fulinta ah, intaba waxa loo xiray wax kale maaha, maadaama uu jinahayo shirweynihii xisbiga BB kii golaha dhexe kii gudiga fulinta. Ujeedada waxa ahayd in laga qeybo muxuu ahaa kulanka laga qeybo, oo ayna halkaa ka sheegin dhibaatada muxuu ahaa deegaanka, wasaarada ogtihiinna muxuu ahaa sharciga xisbiga BP iyo kan xisbiga dimuqraadiga Soomaalida oo kasoo marka hore ahaan jiray xisbiga hore loo tigarantay diwaanogtay xisbiga BP. Labadaba wuxuu sheegayaa xeerashaadkoodu golaha dhexe waxaa lagu dooran karaa, waxaana qofka halka laga qaadi karaa muxuu ahaa shirweyne. Marka waxaa la baalmaray nidaamkii sharci loogu talagalay xisbiga, waxayna ujeedadu tahay in lagu cabiriyo in isbedelkan la wado iyo sixitaankan inuusan hirgelin, darteed ayaa loo soo xiray. Si foolxunna waa loo dhaqmay, waxaana la soo mariyay muxuu ahaa ilaa haddana xaqiijina ma hayno meesha la geeyay Cabdi Caadil. Waana wax nidaam kaga baxsan dowladeed weeye arrintayada. Waxaa kaloo xidhan ma jirtaa cid xaqiijinaysa ama og xog tibaaxaysa meesha uu ku sugan yahay? Waxaan ognahay in laga soo qaaday muxuu ahaa habeennimo laga soo qaaday, sida isagu alqaacida ah in habeennimo laga soo qaaday tirdabuun baan ognahay. Ilaa hadda wax noo xaqiijiya ma hayo meesha uu ku sugan yahay. Waxaana la xaqiijiyay ciidanka dowladeenka Soomaalida inay soo qaadeen oo ay ka soo qaadeen oo uu soo qaaday nin la yidhaaho Masfin oo ka tirsan muxuu ahaa ciidanka komishinka booliska iyo ciidan kale oo la socday oo liyo boolis iyo booliska ahaa. Hagaag, idinka waxa aad ku baaqdeen shir aad ku qabanaysaan magaalada Jigjiga garabkiina sixidda, shirkaas xagee bay maraysaa? Maxaa sababay inaad ku qabataan? Sidee bay u suurageli kartaase? Waxaa jira kolley intii socitaanka uu soo baxay beegsi fara badan baa jira oo lagu xidhxidhayo xubnaha xisbiga iyo hogaamintii hogaaminaysa garabkan socitaanka. Xisbi gaara maaha xisbigu, xaqna waan u leenahay. Markaan aragnay xaalada muxuu ahaa deegaankeenna iyo dhibaatada ummadda haysata, in loo istaago in wax la soco waa dastuuri weeye. Sharada noo diidi maayo inaan muxuu ahaa kulan qabanno, laakiin xukuumaddu waxay isticmaalaysaa kutukarfayda awoodeed. Waxaa banaanka la dhigay shareynta sharcigii, waxaa la diidan yahay xoritilqowlkii iyo nidaamkii dimuqraadiyadeed. Waxaa la adeegsanayaa in lagu caburiyo qof kasta oo ka aragti duwan ama raacayba muxuu ahaa oo doonaya inuu isaguna sixitaanka qayb ka noqdo ama dhalinyaraha noqoto ama odayaha noqdo. Intaba waxaa lala beegsanayaa, xarig baa lala beegsanayaa. Xaaladda maanta uu deegaankeenu ku jirana dee waa mid iska cad dhinaca siyaasadda iyo
horumarka iyo dhinacaba xaaladda guud abaarahaba. Runtii anagu kulankan qabanayno markaan aragnay xaaladda abaarta oo maanta gaadhay heer macluul ah oo ay u baahan tahay in qof walba oo muwaadin ah oo u dhashay deegaanka ama dalka ha jooga ama dibaddaba ha jooga inay waajib ku tahay inuu istaago xaaladii la rabay sida xukuumadda laftigeeduna sidii la doonaya aan looga jawaabin oo dhaliilo badan iyo dhibaatooyin badan ay ka jiraan iyadoo la qariyey iyadoo xilli ayn bilow ahayn la yidhi waa bilow oo abaartu ay dhexba barsanka loo marayo hantidii la helay oo ina laftigeedu maamul xumo uu ka jiro uu ka jira muxuu ahaa antibob uu ka jiro dadkiina in waxba gaadhinba waxaan u aragnay inay fursad tahay inaan iskugu yeedhno muxuu ahaa ganacsatada iyo bulsho weynta soomaalidaba si looga qayb qaato muxuu ahaa abaarahan manan in anagu xisbi gaara hantida la helo laftigeedana waxay noqon doontaa oo mid lagu taageerayo wado kasta ugu habboon oo laga marin kara muxuu ahaa deegaanka in loo mariyo si wada jira. Waxaan ku baaqnay marka kulan inaan qabanno aan doonayno inaan naga waranno bulshada xaalada siday wax marayaan meesha wax marayaan iyo sida loogu baahan yahay muxuu ahaa inay garab istaagaan walaalahood qaaran aan ugu ururinayno muxuu ahaa mudane qaaran waxaa loogu ururinayaa dadka abaaru waxyeeleeyeen mudane bal waxaad sawir bal waxaad sawir nooga bixisaa abuuritaankiinii garabka sixidda iyo dowladdu qaabkay uga falcelisay dad intee la-eg baa la xidhxidhay qaab noocee abaa loo beegsanayaa qaab noocee abaa looga falceliyey ma jirtaa cid wadahadal idiin soo bandhigtay oo sidii wax lagu sixi lahaa inay idinkala tashato mise dagaal baa laydinku bilaabay bal wax yar noo sawir qaabkii looga falceliyey dowladdu uga falcelisay waayahay dadkan hadda garabka sixitaanku waa xubno xisbiga ka tirsan xukuumaddii horena xilal waaweyn ka soo hayay oo dee mas-uuliyiinta ugu sareysa ee waxaan ahayn xukuumaddaan ahayn hogaaminta xukuumadda sharciyan markaan aragnay xaaladda deegaanku ku sugan yahay midda koowaad xisbigii oo aan ka gaabiyey shaqooyinkii laga rabay oo xisbigu uu noqday mid baalmara xeerusaadkiisii iyo nidaamkii laga filayey inuu adeeg bixinta u sameeyo ha noqoto nidaam magacaabis ha noqoto nidaam sixitaanka xukuumadda ha noqoto hogaaminta xukuumadda markii xisbigu uu ka gaabiyey aan aragnay inuu baal maray xeerusaadkiisii iyo nidaamkii siyaasadeedba sidoo kalena xukuumaddii ay ka gaabisay adeegii ee bulshada ay bixin lahayd oo ay noqotay mid iyadoo dhanba ku salaysan antibob dhulbob qabyaalad ninjeclaysi iyo sharcigii oo la baal maray laftigeeda markii aan aragnay sidoo kale in maanta xilligan ay taagan tahay xilliga ummaddan la samata bixin lahaa oo ay uu jiro wadahadal guud oo etoobiya oo mid walbana ay diyaar u tahay waxaa mustaqbalka u noqonaya maadaama federaal la yahay in qowmiyad walba ay la timaado waxa ay doonayso ay rabto in mustaqbalka ummaddeedu ay ku noolaato masiirkeeda oo iyada lafteeda aan bilow ahayn iska daa in la dhexgale la ysku nadeeyey xataa xisbiyadii kale ee mucaaradka ahaa oo ahayd iyana laga qaybgeliyo aqoonyahanka laga qaybgeliyo bulshada laga qaybgeliyo oo iyada lafteeda laga mashquulo waxyaaba kale lagaga mashquulsan yahay ade waxaan u aragnay inay laga maarmaan tahay sidoo kalena madaxweyne laftigiisu uu qiray oo t v-ga uu ka sheegay inuu maamul xumo jiro inuu qorsho xumo jiro inuu qabyaalad jiro inuu corruption iyo antibob jiro inta dhibaatooyinka aan sheegayna madaxweynuhu t v-ga uu si cad uga soo dhigay waxaan qaadanay in aynan suurtagal ahayn inay ummaddu sidan ku socoto waxaana isla qaadanay inaan samayno inaan tala bixin ka geysano xukuumadda iyo xisbigaba oo la soco xisbiga aan ka midka ahayn oo la soco xukuumaddii aan ku jirnay shalayba ee hogaaminta ka ahayn hagaag nidaamka marka aan doonayna in wax lagu soxo ma ayn ahayn mid duminaya haddii la qaato mid duminaya xisbina ma ahaateen xukuumad mid duminaya ma ahayn meeshii ay ahayd
سؤال شهدان إن إير كوسو حسوسيو قاب نوعي أبي مركات واحد سميسين أدهولها صوب بندكتين قاب نوعي أبي دولدو وقفل العلسي وانو صوب أمركا دولدو أنا وحانو أركيني إن أمد الله مذيئيو إن داناها أمد الله شقيئيو إن أوروبان سياسي غايو للمذيئيو سيلو بيستاقم هو مستقبلك إن لاغاتي هذيك بهانتا إن ديباتوين كان ماشا لغا سارو ujeedooyin ka antoonin inay hirgelin ku asaayeen laakiin markay taa dhacday xukuumadu waxay bilowday koow inay in karaan baa yiraahaan xubnihi oo isku jira guddi fulin golada ay ka wadiir iyo xubnaha xisbiga inuu xisbi yiraahaan naga mid ma aha ba taasoo iska taasoo aan ma aha meesha ku jirin labo in dhammaan ururada dhalinyarada odayaashi hoggaaminta lafteeda in iyadana cabsiin xid xid guriyo loo daato arruuraha la cabsiiyo in muxuu iyadana la bilaabay oo la sameeyey in la isku dayoxtaa inaan kulamo la qabanin oo mar walba oo dadku ay dhahaan in kulan la qabto la dama iyadana la hor istaago waxaa la isku dayaa in muxuu ahaa qofki kasta oo ka arag duwan aragti duwan oo ama taageeraba xisbi taageero garabkan inay muxuu ahaa loo sameeyo shaqoola in la sameeyo runtii waxaa la ogtahay oo iyadana dhacday in xukuumadda ay qortay qoraal ah inuu ka jiro xagjir muxuu ahaa dad xagjir ah inay ka jiraan muxuumaha deegaanka in fmb la isku dayey in madaxweynaheena dila la isku dayey inay jiraan dad muxuu ahaa qowmiyadaha kala layn haya oo la abaabulay ay jiraan falalkaa oo dhanna waxa weeyaan waa waxay iyagu doonahayaan inay sameeyaan waana shirqool ay doonayaan inay muxuu ahaa dadka ku shaqoolaan waa nidaamkii hore meesha ka jiri jiray hadda ka hor in dadka wax lagu shabagayo oo la yidhaaho noocaasu yahay iyo in tallaabo la qaado dadka la doonayay in dambiyo loogu sameeyo waxaa la sameeyey hogaaminta lafteedii in la yidhaahdo qaarkood muxuu ahaa dambiyay galeen waxay maamul xumaa wax looga qaaday waxyaaba noocaasoo kale haddii ay dambiyo ku jiraan laba sano ama saddex sano ninka ka maqnaa xukuumadda deegaanka joogay shalayba taagnaa ee jijiga jooga maxaa tallaabo looga qaadi waayey waxaa taa ay marka ka dhigan tahay in qof walba oo fikir ka fikir doonaada in loo sameynayo muxuu ahaa dembi xadhiguna hadda aad buu baahsan yahay degmo walba iyo gobol walba buu ka jiraa dadka waa la laynayaa jirdid baa lagu sameynayaa cabshabaa lagu ururinayaa hadda lafteedana ujeedada ay u xoreeyaan cabdicaadil wax kale ma aha laba nin oo xabiib xaaji iyo cabdulaahi maxamed cabdulaahi gasiile iyo cadaadil ba waxay ka tirsan yihiin muxuu ahaa golaha dhexe ka tirsan yihiin si ayna uga qayb galin shirka golaha dhexe oo ayna usoo bandhigin dhibaatooyinka ka jira deegaanka ayay doonayaan inay ku aamusiyaan marka guri arrintaasaa lala kulmay xadhiga iyo xabsiga lagu daaya uu jiri doonaa okay xisbi golihiisii dhexe iyo guddigiisii fulintu xidhxidhan yihiin oo isagii xidhxidhaya sidee buu shirweyne u qabsan karaa shirweynahan waxa weeyaan hadda lagu qabanayo federaalka lagu qabtay waxaa isugu imaanaya dhammaan qowmiyadaha kale odhan baa isugu imaanaya waxaan jeclahay inaan bayaamiyo waxaa jiray xisbigii xisbiga dimuqraadiga soomaalida oo markan dambe hadda loo digarogay xisbiga b b xeerusaadkiisa labadooda xeerusaadkoodu waxay dhigayaan in golaha dhexe lagu magacaabi karo oo lagu dooran karo shirweyne shirweynena lagaga qaadi karo xisbiga marka xisbiga dimuqraadiga soomaalida waxaa la doortay oo goodhex loo doortay lixdan iyo kow xubnood baa loo doortay waxaa dhacday in federaalku ay yidhaaheen deegaamada kale waxaa ka imaaneysa afartan iyo shan xubin baa ka imaaneysa idinkana afartan iyo shan la kaalaya meeshii shirweyne la qaban lahaa ee ahayd xisbiga inuu shirweyne qabto wuxuu ka dhigtay inuu xulasho ka dhigo intii isaga muxuu ahaa iyaga uuna intooda hogaaminta raacsanayd keliya in lasoo saaro afartan iyo shan xubnood oo golo dhexa laga soo saaro xubnihii iyadoo loo eegayo ama saaxiibnimo ama qaraabanimo ama muxuu ahaa waxyaaba badan loo eegayo afartan iyo shan xubnood in muxuu ahaa laga soo saaro lix iyo toban xubnood oo golaha dhexa ayaa meesha laga saaray si sharcan lagama saarin si rabitaana lagaga saaray xubnaha marka si aynan u dhaweynin cabashadooda ama aynan muxuu aha u imaan kasoo qaad qaarkoodna waxayba yimid
ninka gudiga filimka wuxuu ku jiray 45 buu ku jiray, laakiin waxaa la rabaa in la dhaafiyo muxuu aynan jirka wasa qayb gelin. Sawana waa loo sameynayaa, dambiyada waa loo sameynayaa, marka taasaa keenaysa lafteeda in muxuu aha okay. xubnada waa aamuseen, xubnada waa kun, hadda muxuu lahaa ugu dambeyn mudane deeqaha la bixinaya caalamka iyo maamulada deriska ehe wadankaniba ay bixinayaan iyo ka jawaabidda abaaruhu ma isu dheeli tiran yihiin? Waxay isku dheeli tiran maaha. Maamul xun baa ka jirta meesha, muxuu ahaa Soomaalida waxay ku maamadaa agaasin xumaa abaar ka daran. Hadduu maamulka xumaaba, dhibaato badan baa muxuu dadku ay la kulmayaan. Maanta heerkii abaarta way dhaaftay, heer maxalul bay muxuu dadku marayaan. Abaartani hore waan u sheegnay, waa la qariyey, suxunna waa loo maamulay. Xitaa waxyaabaha la helay laftooda, hadda xukuumaddu waxay sheegtay lacag ka badan 1 billion inay ku kharash garaysay. Laakiin marka degmooyinka iyo la xidhiidha muxuu ahaa deegaanka, waxaan abaarta kaga baxday baa lagu leeyahay TV-ga, sida xukuumadda horeba TV-ga biyaha looga cabayey. Marka waxaad ka garan karaysaa muxuu ahaa maanta waxaa lagu tartamayaa qandaraasyadii muxuu ahaa hantida dadku ay keeneen in qandaraasya lagu qaato. Xisbiga lafteeda, xukuumadda laftigeeduna sida loo maamulay ka jawaabina waa si saxa maaha. Dadkana waxa gaaray aad buu yaryahay. Waxaan rajaynaynaa haddii Ilaahay uusan raxmadiisa keenin ama in dhicin muxuu ahaa in gurmad sidan ka ballaadan la helo, waxaa imaan doonta maalinshu inay gaadaan heer ay dadku dhammaadaan. Marka abaartu abaarta weliba intaa waxaa ka daran, abaartu maaha keliya midan muxuu ahaa miyiga ka jirta ee xooluhu ay dhammaadeen ee dadkii ay dhammaanayaan maaha. Magaalooyinka laftigooda noloshu aad bay u adag tahay, sicir barar baa ka jira, shidaalkiiba muxuu ahaa u gudbaya muxuu ahaa dowladda dariska u gudbaya oo isagana waxba laga qabanin. Marka abaartu meel walba way ka jirtaa. Sax. Ugu dambeyn mudane, maxaad ku baaqaysaa? Waxaan ku baaqayaa laba arrimood. Kow, abaartu maanta heer adag bay maraysaa. Dowladuna kolley dadaalihii waxa ku dadaalay wadaa, khaladaad baa ka jiro. In khaladaadka la saxo waan soo jeedinayaa. Waxaana ugu baaqayaa mawaadin kasta oo u dhashay deegaanka Soomaalida ama dalka ha jooga ama qurbaha ha jooga inay u wada istaagaan maanta, inay samata bixiyaan dadkooda. Talabaad, waxaan ugu baaqayaa dhammaan shacabka deegaanka Soomaalida, waxaa loo baahan yahay maanta sixitaan baa loo baahan yahay. Waxaa loo baahan yahay walaalaheen in la garab istaago, sixitaanka in la garab istaago. Cidda wax saxaysan in wax lagu dumiyo maahe. Meel walba heerar kala duwan, meel walba dhibaatadu way ka jirtaa. In la saxo xukuumadda iyo xisbigaba, in sixitaankiisa loo wada istaago, lagana soo qayb galo shirkan weyn ciddii soo gaari karaysa. Shirkana lagu talagalay in loogu ururiyo dhaqaale ummadda abaaraysan, oo iyada laftigeedu qof walba oo wax la baxa ay aakhiri adduunba waxsan u tahay, aakharana uu helayo, adduunkana waxtarta u tahay bulshada. In kulankaa laga soo qaybo waan soo jeedinayaa. Waxaan kaloo soo jeedinayaa hay-adaha caalamiga, dowladda federaalka, intaba inay muxuu ahaa ay maanta u istaagaan sidii loo samata bixin lahaa, abaarta looga samata bixin lahaa. Dowladdeyanka Soomaaliya haysa bulshada oo dhan gaadhay meel meel u heysanaysa in jirin iyadana la garab istaagaan waan soo jeedinayaa. Waxaan kusoo koobayaa isbedelka iyo sixitaanku waxaa laga sugayaa shacabka. Mid ay aan doonaynay inay soo farageliyaan badibad ka yimid iyo dad ka yimid muxuu ahaa fasadaaltoona ma doonayno. Waxaan doonaynaa in maanta shacabku uu istaago sidii uu wixiisa u taxan lahaa, sidii mustaqbalkiisa iyo masiirkiisa u tashan lahaa. Intaa ayaan kusoo koobayaa. Mahadsantihiin. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Kaasina wuxuu ahaa gudoomiyaha garabka sixid ee xisbiga BB ee laantiisa deegaanka Soomaalida, Mudane Mubaarak Sheekh Cumar. Tan iyo intaynu waraysi kan xiga isugu soo noqon doonana waxaan idinkaga tegaynaa. Sidaas iyo nabadgelyo.